intu waa inay ku baraarugaan waxaad ogaataan soomaalidan si gooniya uu sheegay qaanuunkan oo kale ku dhowna xeerka qoyska 45 sano ka hor ayaa soomaaliya loo keenay. Xaq ilaahay buu boobay, xaq ilaahay buu farageliyey. Sidaas daraaddeed madaxweynow xaq uma lihid, baarlamaanow xaq uma lihid, ra'iisul wasaarow xaq uma lihid, golo wasiirow xaq uma lihidin. Sharci ilaahay kiisa ka soo horjeeda inaad dejisaan ood marsiisaan yaa idin idmo idin ogolaaday, ma allihii lahaabaa idin siiyey, mise ilaahay baad doonaysaan xaqiisa inaad boobtaan? Gabar yaro fuudley oo lasoo barbaariyey markii annaga qaanuun nagu qulaaminayso sanka naga gelinayso, miyaanaan muslimiin ahayn aynu tacallimiin? Miyaanaan culimo lahayn? Miyaanaan aqoonyahan lahayn? Miyaanaan falaasix xukamo lahayn? Say ku dhici karaysa in la doodoodaba ma ahayn, in la wadwadaba ma ahayn? Waxa noocaasoo kaliya ciddii wadatahay derbiga in lagu sallaxay ah. Waa mashruuc lacagaa lagu cunayaa, dowladaa dafcinayo gadaal ka riixaya, dad baa ku nool munaafiqiin ah oo doonaya inay arsaaq halkaa ka raadiyaan, gabdhaa la korsaday oo gaala aababiso aan qarisay baa loo soo dhiibayaa oo mashruuca hirgelinaya oo awoodiyo loo yani waxay rabeenna loo tawfiirinaya. الحمد لله وكفى وصلاة الله وسلامه على رسوله المصطفى وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أحبتي في الله، الله تبارك وتعالى بمنه وإحسانه وهو قرآنك الكريم كان وسود الشيء إن ينفع عمل فله وهو إن يلي اتبع ما أنزل إليكم من ربكم وحق ربي ليدن كسود الشيء راع ولا تتبعوا من دونه أولياء وحيث كسو هرينها الراعنا قانون كلمة شهسو قليننا وحي إلهي إذي سودتي راع الله حكوت المابين ويها كتاب بركيسا وخير كي سبدينها عدي قادتنا كبرا كوبيس كتب وحر فاتبعوه راع راع وكو عمل فلا والليباني ساني الله وحيد تبارك وتعالى وحي آدس كقب ستان ونرشي نكمذا أعلي إلهي كتاب كيسا هي سنة النبي صلى الله عليه وآله وسلم إساق أحكم تقى أساق كوكال بحا إساق شرعي يقانون هيدين نقضو أساق محكمة ذيه إنوها كرق من إساق أولابتا وحكا لنا ماشها كسو عديدين مقادي كريه جيل كي هوري نبي محمد الصحابة ديسي قروتي فضيقة بدنا كتاب كان مركي قاتين وكرق من الدستور إيا النولول كاركتين إلهي با عزيي تبارك وتعالى شرف بو إلهي إيالي قلوب توضي بو إلهي سكاني واميدي أود بو إيالي عدو قود بي كأت كادين عالم كي هو قاميين إن ألا إنتي قوات شيغاني سيبي مرين ويتشيرين وخير كي توحيد كي أخلاق دا وناكسن قارسيين intay kitaabkan ku dhaqmayeenna horey bay u socdeen oo caalamkay hoggaaminayeen ilbaxnimo, xadaarad, tiknoolojiyo, aqoon, qiyam, waxba bay ku hoggaaminayeen. Maalinkay bilaabatay in kitaabka laga fogaado oo dhaqankii sunnada nabiga laga fogaado sallallahu calayhi wa alihi wasallam, ayay ummadani bilowday inay dib u gurasho samayso, inay hoos u dhac bilowdo, inay meeshay sayo saarnayd ka soo degtay ka soo dhacdo meeshay gaadhay inay dib uga noqoto. Waxay arintu ka sii dartay 10 sano ka hor markii reer galbeedku xoogaysteen oo waxa loo yaqaano kacaankii Faransiiska uu kacay oo calmaaniyiinta iyo liberaaliyiinta ay xukunkii talada la wareegeen. وحي دين لديه جرينا أي فوقيين أما ديمه خلدنا هالنقض أما متسحسن هالنقض وحي دين كو أبتر صدبا أي فوقيين عالم كي وحي أهر قادين إني دكيان قوانين شيب كودا أي كلي مادين إيا هودو ده قوانين تي مركي دكيستين كدبنا وحي كدح سيبتين وحي كدح بحين وحي لديه جري قيم كأخلاقك وحي أخلاق وناقله وقيمة له
oo bin aadamku soo kala gaadhay oo kutubta ku timid oo wanaag ahaa yay ka siibteen. Markaasa waxay u siibteen inay noqdaan sidii xayawaanaadka la dhaqdo kale dhaqankooda. Macno ma sheegayso inaad bir soo saarto, macno ma sheegayso inaad satellite-ka aad satellite samayso, macno ma sheegayso inaad muxuu ahaayey aad nuclear samayso, macmaro badan ma sheegayso caalamka in aad u kala gooshi karto. Bini aadamka macnihiisu bir ma aha, macnihiisu waa qiyamka iyo akhlaaqda uu xambaarsan yahay. Waa bini aadamka jiritaankiisu iyo qiimihiisu waa caqiidada iyo qiyamka iyo akhlaaqda waay, ma aha bir la sameeyey, ma aha, ma aha adduunyo hormartay, ma aha qiyamkii iyagaa bay ka dhex siibteen. Ilaa heer ay gaadhaan inay wax kastoo xumaana sharci u dejiyaan ilaaliya, zinadii sharci ilaaliya, liwaadkii khaniisnimadii sharci ilaaliya, ilaa hadda ay gaadheen maalinba waa sii durkayaan, ilaa maanta ay gaadheen caruurta yaryarka ah ee waxbarashada asaasiga ku jira in la baro qaabka laysu fuulo, in la baro caruurta lagu afbaro lagu anqariyo in liwaadka iyo khaniisnimadu aynan dhib lahayn, in la kala ziinaysto inaysan dhib lahayn, caruurta yaryarka in lagu anqariyo. Heerkaasay marayaan. Billaahi calayka, ilmo yaroo lix jir toddoba jira muxuu ka fahmayaa ujeedaduse maxay tahay? Miyaad garan karta adiga? Waa ummad meel u guurtay waay. Markay iyagu harkaa gaadheen ayaa waxay sameeyeen, wixii ay iyagu qaateen ba waxay ka dhigeen qawaaniin caalami ah oo adduunku wada leeyahay. Markaasaa waxay u bixiyeen wax la yidhaahdo qaanuunka caalamka, dastuurka kownka. Ummadaha midoobay iyo miithaaqoodiiyo waxay ku heshiiyeen wakaanna waxaad moodaa inaan goobjoog ka ahayno annagu aanu qayb ku lahay. War yaa xaadiray, yaa wax ka qoray, yaa tala ku lahaa? Ma jiro. Laakiin si lagu marsiiyo waa in la yidhaahdo caalamkaa isku raacay, xaggaynu ku shirnay, xaggaynu tala kaga dhiibannay, xaggaynu idinla joognay. Waa qaanuun caalamiya, waa dastuur kowniya, waa miithaaq ummaduhu isku raaceen oo in la fuliyo ay tahay. Naam, intaa laguma ekaanine waxay noqotay shucuubta caalamka in lagu sanduleeyo oo lagu qasbo wixii iyagu ay qaateen. Ciddii qaadan wayda, shacabkii qaadan waaya, dowladdii qaadan wayda, in la cadaadiyo, dhaqaale lagu bixiyo si loo marsiiyo, in marka dambe awood ciidan loo isticmaalo, in loo cagajugleeyo, in la yidhaahdo caalamkii iyo qawaaniintiisi baad khilaafteen, in cuquubaad la saaro. War waxankaa ta aaway dimuqraadiyadii, aaway aaway shucuubtu xor bay u yihiin waxay doonaan inay doortaan, aaway aaway shucuubtu xaq bay u leeyihiin sharcigay doonaan inay qaataan, aaway. Ma jiro. Lianna dimuqraadiyadu sidoodaba hadday midho xun dhasho iyaduna way xun tahay. Dimuqraadiyadoodu say rabeen hadday wax ku keentana markaasay fiican tahay. Ilmo xun hadday dhashaay dimuqraadiyadaasi masaxsana hadday keento maba keenaysee dad wanaagsani inay soo baxaan, markaasi wax weye maya dimuqraadiyada rabnay maaha, maaha. Bini aadamkii maskaxdiisii baa lagu ciyaaraya. In laysku qasbay noqoto marka sanka layska geliyo ma diidi kartid. Naam, halkaa markay soo gaadhay ayaa marka caalami alislaami sidii nabigeenu sheegay sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nin ku qanacsan iyo nin lagu qasbayba qawaaniinka markii la qaatay ummaddii waa kadeedantay, cuquubo ilaahay baa ku habsatay. Waxay ka bilaabatay nabigeenu siduu yidhi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, madaxda muslimiintu hadday kitaabka ilaahay ku dhaqi waayaan, mujtamacaadka muslimka hadday kitaabka ilaahay ku dhaqi waayaan, ilaahay tabaaraka wa tacaala dhexdoodu balaayo dhigaa. Shucuubtii muslimka ahaa baa la isku diray, lana quluubta ilaahay baa gacanta ku haya. Qalbu alcibaad bayna asbicayni min asaabici araxmaan yuqalibuha kayfa yashaa. ilaahay baa quluubtooda isku diray, qoortaa laysu geliyey, way qaybsameen,
duweylaad bay noqdeen, shucuub bay noqdeen, qabaa'ishii baa sii kala jajabtay, birtay iska asleen, gumaysigii baa qabsaday, xoolahoodii khayraadkoodii boobaya, ayagii baa isku mashquulsan, maalinba maalinta ka dambaysa kasii daro dibi dhal, madax fasaadsan dusha ha laga saaro, xaaladahoodu ha kasii dareen. Aaway waxaaga maxaa loo leeyahay? آوي مسلمين يسوي ماذا محلو رأيه القومية العربية آوي يا قومية دا عربية جامعة العرب آوي انت سو سنة كذب وكوا هذا إسرائيل وكالرقو مريه آوي جامعة العربية يا سعوني آوي الصومالي وين آوي شنتي صومالي آوي طبان بين نقلين سعوني oo qorta isugu wada jira aaway maxaa beenta la isugu sheegi musiiba kala ina haysata meeshan ka khaldanayna waynu garan laanaha waa sixi laanahay muslimiinta xaalkoodu waa ka sii daraya maalinba maalinta ka dambaysa si qaybsan sii burbur aafo dalalkoodii oo ka qaxo ay noqotay meelaan lagu noolaan karin kuwii deganaayo maanta iyaguna sii burburay war aaway maan ku degno qaanuunkana aan qaadanay qawaaniintan maan ku xasilno maan ku degno maan barwaaqo ku gaadhno maan midnimo ku gaadhno maan awood ku gaadhno maya ummadahan ugu dambeynaa dhinac walba marka laga fiiriyo adduunyada dhankeeda marka la yidhaahdo qawaaniinta waxaa ka mid ah oo ujeedadu ay tahay inaan dul istaagno qaanuunka maalmahan dambe la wadwado ee hadalkiisa hadalayntiisu labadan usbuuc ay u badnayd ee meelo badan lagaga hadlayo waa qaanuunka jinsiga ama qaanuunka galmada waxay ku magacaabaan qaanuunkaasi meel baa laga soo miin guuriyey isagoo sidiiso xarfi abaa la soo guuriyey waa la turjumay qaanuunkaasi muxuu xambaarsan yahay haddaad maqasho qaanuunka jinsiga haddaad maqasho gaalada iyo munaafiqiintii hay-adahooda waxa la yidhaahdo xeerka qoyska haddaad maqasho waxay la yidhaahdo xoraynta dumarka haddaad maqasho xuquuqda dumarka dadka celcelinaya warkaa wadana gaala iyo gaala raacya ay leeyihiin dan bay leeyihiin ogow daacad ma ah nacam xuquuqda dumarka yaa ilaaliyey allah xuquuqda dumarka yaa xifdiyey allah yaa dejiyey sharaa'ic dumarkii dulmiga ka saaray oo qimo iyo meesha ugu sareysa gaadhsiiyey allah tabaaraka wa tacaala ma rabbigood baa dumarka dulmiyey markay gaala u soo gurmanayso dulmiga ay ka dulqaadayso ma rabbi baa dulmiyey ma sharcigiisaa dulmiyey dulmiga laga dulqaadayo waa kee ee gaala iyo hay-adaheedii gabdhahay soo dirsata ay doonayaan inay qaadaan ma allah baa dulmiyey ma sharcigaa dulmiyey qaanuunkaasi wuxuu xambaarsan yahay ma taqaanaan inaynu faanno waa laga maarmaan qaanuunkaasi wuxuu xambaarsan yahay zinadu waa xalaal haddaad is-ogolaataan oo ninka iyo haweenaydu si ay is-ogol yihiin ay xaajada u gala gutaan xataa meherbayuusan isu haynine waa saxsan tahay adiga haddaad tidhahdo waad khaldan tihiinna adaa maxkamad lagu saari dembi baad gashay dad xuquuqdooda gudanayo xor ah adiga maxaa ku geliyay shacnigooda zinadiio la xalaaleeyo faxshadii waxaa ku jiroo ka daran khaniisnimadiio la xalaaleeyo waa midda reer galbeedka ka jirteen hadda ka hadlaynay ilaan qaanuunkan isagoo sidiisaa meesha laga keenay khaniisnimadiio la xalaaleeyo la yidhahda iyadana raggu waa isguursadaa guri ha isla tagaan waxay doonaan ha sameeyaan waxaa ku jira qaanuunka isaga ah oo uu xambaarsan yahay qoyska in la kala furfuro waa labinada waa bulukeetiga asaasiga mujtamacu ka dhismo wey qoysku qoyska in la kala furfuro la yidhahdo haweeneeda adiguna xor baa tahay ninkii la yidhahdo xor baa leh qawaaniin isku dirayana la dejiyo kadibna qoorta laysla galo kadibna ay noqoto adigana taada anna tayda waa siday u nool yihiin waa reer galbeed mujtamacaad waa mujtamac burburay waa mujtamac qoyskii burburay waa mujtamac aan layshaynin waa mujtamac caruurtii iyo hooyadii iyo aabbihii kala haadeen saasaa la doonayaa in laynoo kala haadiyo
kadibna tacaasiyaho ka dhaco, leanna wax weeye kabooluhu, kabooluhu kaba hala inaad kaba qabto ma rabo. Reer galbeed waa rogmadeen in lala rogmaday rabaan. Qiyamkii iyo wanaaggii bini aadamku ku dhisnaa meel kale inuu ka jiro ma rabaan. Waa ujeedada, ujeedada waxaa loo wado waay. Waxaad isweydiin kartaa marka afar su-aalood baynu isweydiin karnaa marka qaanuun noocaas oo kale ah hadda meelahan la wadwado. Afar su-aalood baan isweydiin karnaa. Kow, jidaynta yaa iska leh? Yaa qaanuun jideeya sideedaba xaq yaa u leh? Laba, kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebigu miyaysan ku filayn arrinta laga hadlayay inay daaweyso? Saddex, yaa loo jidaynayaa shuruucda noocan oo kale ah ee kufriga ah? Afar, kuwii jidaystay wixii ay u jidaysteen ma kaga badbaadeen? Afar su-aalood waa. Haddaynu si kooban uga jawaabno, jidayn qaanuun la jideeyo Allah baa iskale keligii. Allah qur-aanka kariimka wuxuu ku leeyahay alaa lahu alkhalqu walamru, abuurka isagaa iskale, jidayntii amarkana isagaa iskale, khalqigan ciddii abuuratay baa xaqule inuu sharci u dejiyo. Ninkii aan abuurka wax ku lahayn uu xaq uma lihid inaad sharci u dejiso. Saas daraadeed buu Allah wuxuu ku tilmaamay inay masalada tahay shirki tahay. أم لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله. نينك شرعك إلهي كسور تشيدا دتشينا ياي إلهي تبارك وتعالى لو داتشي خلقي سو شرك بو قلي دم بإلهي لقى قلكي أبوين أبوا حق إلهي بو بابي حق إلهي بو فرقلي سيدا سدراد يد مدح وين وحق ملهد بارلمان وحق ملهد رئيس الوزارة وحق أمالهد قلو السير وحق أمالهد شرع إلهي كيس كسوهر جيدا إنا تجسان ومرسيسان يا إذين إدمو إذين أغلاغي ما أليه لها با إذن سيه مس إلهي با دون إذن حق إذن أبوبتان واتوكل إذن واتسكين إذن واتحكين إذن واتعمر إذن حق إلهي إذن أبوبتان بعد ربتان وحقوق دي أبو خالي صليدة war ilaahay ka xishooda, war aakharadiina u tura, war diintiina ha ku ciyaarina, war sharci ilaahay baa dejiye malihidiina joojiya. Yaa sharci dejiya? Allah tabaaraka wa tacaala. Cadi ibnu xaatim nin la yidhaah oo saxaabadii ka mid ah nebiga u yimid sallallahu alayhi wasallam, cadi marka wuxuu qabaa saliib dahab ah, macatab dahab uu qabaa. Nebigu wuxuu ku yidhi sallallahu alayhi wasallam, cadiyow saliibkan watankan aad caabudayso tuur. Uu tuuray nabigaan uu yidhi sallallahu alayhi wasallam, saa wuxuu akhrinayaa suuratu tawba, suuratu baraa buu akhrinayaa. Wuxuu nabigu soo gaaray buu aayadda qur-aanka, ittakhadu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duunillaah, culimadoodii iyo wadaadadoodii suufiyada ahaa ayay rabbiye ka dhigteen alla ka sokow. Markaasaan idhi buu rasuulku ilaahay, rabbiye maanaan ka dhigana? Nabigu wuxuu yidhi sallallahu alayhi wasallam, soo wax mayna idiin xalaalayn jirin oo kumaydaan raaci jirin haabuu soo waxay idinka xaaraamayaanna kumaydan raaci jirin haa buu yidhi. Ma cibaado kale jirtaba? Cibaadadu waa untaasi, ka xalaaleeyey iyo ka loo xalaaleeyey ku raacay cibaadadii Ilaahay u dirsaday ayna ahan bay galeen, saas daraaddeed rabbiyaad ka dhigateen buu alla yidhi. Arrintu arrin sahlan maaha, jidaynta yaa iska leh waa jawaabtee. Qodobka labaadi waxa weeye, yaa loo jidaynayaa qawaaniinta noocane sidan u taala? waxaa loo jidaynayaa shacab Soomaaliyeed, shacab muslim ah, shacab Ilaahay rumaysa oo aakhiro rumaysa oo sujuudaya oo tukanaya ayaa loo jidaynayaa. Warma Faransiis ba, warma Talyaani ba, warma Shiina, warma Hindiya, war mujtamac gaala loo jidaynayaa mise mujtamac muslima loo jidaynayaa? Mujtamac muslima la doonayaa waxa noocaas inta loo jidayo loo malmaluuqo inay noqoto shuruuc ku socota. In badan oo noocaas ama ka waaweyn waaba ku jiraan meesha, laakiin munaasabadda keentay inaynu maantan ka hadal. Su-aasha u dambeysa, su-aasha saddexaadi waxay tahay, ma muxuu ahaayey miyaynan kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga ku oolin wax ku filan mawduuca laga hadlayo? Bala, bal wax ka fiican baa ku yaala. Wax Ilaahay kiisa la mida maba jireen,
laakiin dumarka la kufsanaya hadday ujeedadu tahay in la tirtiro oo arrintaasi xididada loo siibo axkaamta ilaahay ka dejiyey baa ku filan inay soo afjarto. ka zinaystay jeedal la dhaca, boqol jeedal marsiiya, hadduu guru horreeyey dhagax ku dilaa, hadduu xoog iyo hub isticmaalay xiraabo weeye ha laga takhalluso ha la dilo, axkaamta ilaahay dejiyey zaajira way soo afjaraysaa, si naadiray ku soo hadhaysaa. axkaamta ilaahay waa ku filan tahay. su-aashiis weydiidan waxay tahay ka dhalanaysa maxaa tii ilaahay looga jeesaday ee soo jireenka ahayd ummadu rumaysnayd oo faransiis iyo talyaani qaanuunkiisa inta la soo qaato bedelkeeda loo gelinaya. bal adigu isweydiiyey, waa mashruuc? waa mashruuc. lacagaa lagu cunayaa, dowladaa dafcinaya oo gadaal ka riixaya, dad baa ku nool munaafiqiin ah oo doonaya inay arsaaq halkaa ka raadiyaan, gabdhaha la korsaday oo gaala aababiso anqarisay baa loo soo dhiibayaa oo mashruuca hirgelinaya oo awood iyo yani waxay rabeenna loo tawfiirinaya. marka maaha masaladu mushkiladan in la afjaro maaha, laakiin mushkiladu waa mashruuc kale, waay masaladu waa mashruuc kale, maaha mashruuc ummad loo danaynaya maaha, mashruuc lagu ximaayeynayo dumarna maaha, laakiin waa mashruuc hawl kale wata waay. su-aasha ugu dambaysa waxa waa dheereynay, laakiin munaasabada ah ee su-aasha ugu dambaysa waxay tahay kuwii qaanuunkan dejistay ma ka ilaaliyey mase afjaray waxay u dejisteen? qaanuunkan jinsiga dumarka lagaga ilaalinayo kufsiga Maraykan ma ilaaliyey, Yurub ma ilaaliyey. haddaad akhridaan taqaariirta iyo riboodyada ayagu ay qorayaan, hay-adkooda baxdigu ay qorayaan, annaga maaha. waxay leeyihiin 10 daqiiqaba Maraykanka waxaa ka dhaca kufsi, saacaddii waxaa ka dhaca intaasoo kufsi baa ka dhaca Yurub halkii saac oo dumarkan la xoogayo xoog lagu gubsanayo. yaa kariim, war bal isweydii qaanuunka ninkii dejiyey ilaalin waayey, aniga see buu ii ilaalinayaa? bal isweydii aniga sidee buu yani wax iigu tarayaa? kii dejistay buu wax u tari laaya. haddii la doono in wax lasoo afjaro, walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaabi lacallakum tattaquun, qaanuunka ilaahay dejiyey ayaa soo afjaraya mas'aladan iyo wixii la mid ee jaraa'im ah ee ha la qaato, laakiin midaan nafci lahayn ilaahayna looga fogaaday waxoogaa munaafiqiin ku shaqaysanayaa waxa noocaas oo kale ummadda in loo malmaluuqo oo mabaadi looga dhigo iyo wixii la mida oo kaloo kaleeta ah. mas'aladaasi mas'ala halisteedana waay. muslimiintu waa inay ku baraarugaan waxaad ogaataan soomaalidan si gooniya uu sheegiyey qaanuunkan oo kale ku dhowna xeerka qoyska 45 sano ka hor ayaa soomaaliya loo keenay. gabdho soomaaliyeed oo la anqariyo sida kuwan oo kale ah la anqariyey oo la gardaadiyey ayaa loo soo dhiibay. dowladdii markaa jirtay baa qaadatay, culimadii ka hor yimid baa la laayey, aayadihii qur-aanka la nasakhay, madaxweynihii dalka maxfal dhan oo la wada joogay intuu istaagay iyo aayadihii qur-aanka ku jeesjeesay maya, markii la yidhina wixii ma yidhi qorta loo casay. waa meeshay ka bilaabatay Soomaali in la galay, burburku ka bilowday, aafadu ka bilaabatay, kala quxu ka bilowday, aafadu halkaasi ka bilaabatay. ilaahay baan idinku dhaariya bal u fiirsada, 45 sano kadib baa waxaynu dib ugu noqonnay booskii baynu dib ugu noqonnay. meeshii 45 sano ka hor layna keenay ayaa haddana la doonayaa in meeshii laynoo dhiibo. haddana macnaheedu waxa weeye 100 sano oo dambe haddana qaanuunkan intaad qaadataan iyo wixii la mid ah oo qawaaniinta shareecada khilaasan haddana sii rogmada oo sii baaba'a oo sii kaca kufa oo balaayaha idinku dhacdo. miyaanaan caqli lahayn? miyaanaan wax garad ahayn? miyaanaan aakharo rumaysnayn? miyaanaan bini aadan ahayn? miyaanaan wax kala soocaynin? miyaanaan wacyi lahayn? miyaanaan diin lahayn? miyaanaan dhaqan lahayn? gabar yaro foodley oo lasoo barbaariyey markii annaga qaanuun nagu qulaaminayso sanka naga gelinayso, miyaanaan muslimiin ahayn? aynu tacallimiin? miyaanaan culimo lahayn? miyaanaan aqoonyahan lahayn? miyaanaan falaasi xukamo lahayn? say ku dhici karaysa in la doodoodaba ma ahayn, in la wadwadaba ma ahayn? waxa noocaasoo keliya ciddii wada tahay darbiga in lagu sallaxay ah oo ummaddu ay meel kasoo wada istaagto waxa noocaan oo keliya waxay la mida.
صل وسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلة. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.